dastuurkan waa dowladnimada ay ku dhisan tahay waxa gundhig u ah mabaadii ay dadka Soomaaliyeed uga soo heshiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadi goobeynay dowladnimadeena sida inay Soomaaliya tahay jamhuuriyad muslima federaali ah dimuqraadi ah xisbiya badan oo ay caasimadeedu tahay magaalada Muqdisho waxa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeena mabaadiidaas ay dadka Soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah heykalka dowladnimadeena ma ahan go'aanno si fudud loogu bedeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah ama ma ahan go'aanno baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay heshiis ku yihiin. Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminayaa hannaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hannaanka loo marayo dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisa. In la beddelo 45 qodob iyo 97 faqradood, la soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan ku meel gaarka, la tiro 3 qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan ku meel gaarka ah, ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دعالة أدون كمال والبو أدك جوكتان بخ عودك عاد دقيستين والرئيس الوساري هو رئي دولة فدرالك الصوماليات مدن حسن علي قيره أو قطبت دقناشي وكم مقضو إسلامر كان كالسوني أي كم مقضو وكجيدين أي مقالة مقدشة كرن كا دستور كالبدل أيو مدحويني حسن شيخ محمود ودون أيو in diktatooriyad uu galiyo dalka Soomaaliya. Waxaan oran karaa aqoontaydii iyo markayse baaritaanka inta aan ku jirnay siyaasiga kali ah ee hawiye maanta ka gadmaya Soomaali weyn waa Xasan Cali Qayre rumaysa ama ha rumaysanin. Waana ninka kalsooni badan haysta isla markaana buuro kala duwan ku tiirsan dhaqaalena haysta weeye. Waxaana laga dareemi karaa sida deganaashiyaha leh oo u qudbadeynayo. Waana sharaf iyo karaamay u tahay qof walba oo Soomaali ah in siyaasiga Soomaaliyeed uu ku xaragoodo uu ku faano afkiisa Soomaaliga marka uu qudbadeynayo intii uu ku xaragoon lahaa af qalaad oo inta badan siyaasiyiinteena iyo Soomaalida shacabkeena aan iska doondoono aan iska raadin. Waxaanse kula talin lahayn Xasan Cali Qayre isagoo fursadahaasi leh in uu iska daayo isqaadqaadkii lagu yiqiin markii kursiga uu saarnaa iyo hantii ahayd kuwaasi maxay yihiin digli iyo mirifle kulligood anaa iibsan kara iyo waxyaabo lamid ah. Hawiyiizmkii la geliyey ee kursigiisi uu ku waayeyna inuusan mar dambe ku shaqaynin waa kula talin lahayn. Hawiye haddii laga gardaran yahay in loo hiiliyo waa xaq, waa dadkaagii, laakiin dhulboob iyo maarkayse dad baan qabsanaynaa sidaasi in cajaladii lagu geliyey mar dambe lagu geliyo waa kaaga digi lahayn, laakiin mustaqbal waa leeda. Digli iyo mirifle iyo daaro barida ayay dhulka ugu dhifteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo caawa way ila tahay ma ahan waa xaqiiqo taagan. Cashar baan kaa siin doonaa sida digli iyo mirifluhu dhabarka uga jabiyey haddaad ogeydeen Puntland oo daarooda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan wararka kooban oo Soomaalida quseeya aan idiin horumariyo. Sinai waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro oo mooto bajaajle ah, meydkiisana wuu yaalay live intaana soo gelin. Sidoo kale magaalada Muqdisho nin taraafiik u shaqeeya
أما ترافي كذا كشقية ليرا عرب أو سركالة أيام دويت نن بنادر جردلي محكمة لسوت تاجي شوطة وسوت تاجي أيوم بالعركي ما أنت يسقى تابر وصحيرة إذا ما لما يقان الجورت للداي وحلقو حكومي يمحكمة أمري باليه قبيلاتك ماذا حيا لسوق لنا يا دم الجديد شقدودي يجي مالاي دهان او جلالقسي يبلدوينا او دحيسا قبل كهيران وحالا اسكو قبي او لا اسكو دري باشا مكاني كابولي جريرويني ايو حوادلي معوسلي ده حوادلي وحالا صوشاقي ان اي قريو مدلو اي ليهين رير مكاني يكابولي اي قبين جريرويني قريو ده ان اي قبين دل قريالي ماشا اللي يرادو او ايضا نكوتا لقل قدود عير ايو الددوبلي ايا اسكو حسوقي إذا عداها إنه يسوه تبيين مؤقي والله إسكو دري والغا شقيهي دين صور شقاقة أي أبورين دمو الجديد بيالو والالعا ماشا دقن أيها إيادونا معني مدح ليسوه قلي وحن رجينينا إن شقاقوين كاسي أي دمان سيدا قريولي يولوين وحي كرد عيوه كلا وحن إذن لو ذاقني مانتي إن ciidamada Soomaaliya ee joogay daaru nimca ee ku taala gobolka Shabeellada dhexe saldhigaasi lagu tukaday maanta aan idin soo qornay waana ka soo warannay faahfaahinta askarta meeshaasi joogtay baabuurta ay siteen iyo sida macnaheey loo galay ayaan rabnaa juqraafi hadaan ku siiyo daaru nimca waxay ku taala ama naciim qofba sibuu u yaqaanaa macnaheey meel ciidamada dawladda ay ku hareereysan yihiin ayay ku dhex taala tusale al-Kawsar meel shalaleeyah waxa degan ciidamada dawladda dugle meel shalaleeyah taliya ciidamadu waa meeshii uu ka qudbadeenay dawladda ayaa degan eelbacad dawladda ayaa degan intaas oo goobood oo ku wareegsan daaru nimca oo dawladdu ay degan tahay ayaa hadana shabaab baa u soo dusay ciidamadii oo dhan laayay ayaa lagu yiri meeshaasi calaam su'aal ma saaran tahay mise ma saarna walaalayaal meeshaasi marka maxaa ka dhacay saddexdii barka markay ahayd telefoonadii oo dhan ayaa laga gooyay ciidamada ciidama ayaan dhaweey lagu xojiyay ba jiray kuwii meesha joogay waxay isugu jireen ciidama macawisley ah deegaanka ah oo u dhashay beesha Abgal dhamaantood iyo ciidamadii dawladda federaalka oo qaybo kala duwan laga soo ururiyay sida bulshiyada militaria kuwa loo yaqaan sida ciidamadii gorgor wixii haray sida ciidamada haramacad wixii haray iyo waxay isugu jireen ee markayse militaryga caadiga ah ciidankaasi meesha joogay tiradiisu macuusleyda waxa lagu qiyaasay ee beesha Abgal 180 ilaa 200 oo macuusley ah ayaa meeshaasi joogtay ciidamada militaryga ah ama dawladda federaalka qalabaysan iyaguna waxay meeshaasi ku joogeen tiradoodu markayse 500 400 iyo 500 600 baa lagu qiyaasaa ciidanka marka la isu geeyo kun ayuu dhadhaweynay yaani 700 600 iyo 800 qiyaasta ciidanka meeshaas ku xareysnaa ee joogay intaas ay ahaayeen waxay siteen 30 gaadiid dagaalka ah qaarkood xabada aan karin qaarkoodna xabada ay karto saddexda iyo barka markii laga gooyay telefoonada ciidankaasi 4 markay ahayd salaada subax macnaheey yani suhuurta Soomaaliya markay ku aadantahay salaada subax ay la gaarin ciidankii waa la soo galay qaraxyo ayaa lagu soo galay ciidamada halka ma fiigin macuusleyda iyo markayse kuwa dawladda almost 600 700 qiyaastii sodonkii gaadiid ay siteen 10 waa la gubay 20na waxa ka haystay al-shabaab ciidanka qaar firdhaday baa jiray markii rasaasta macnihii iyo qaraxyada ay ku bilowdeen kuwii firdhadayna shabaab waxay ciidama u dhigeen al-Kawsar iyo Daaru Naciim inta u dhaxaysa ama Daaru Nimca inta u dhaxaysa markaasaa ciidamada iyagoo ordaaya oo saldhiga kasoo ordaaya oo u ordaaya ee xeradii ee al-Kawsar ee ciidanka uu deganaa ka gaarsiiya iyagoo dhahay meeshaasi intaanay gaarin dhexda ayaa lagu laayay wixii dhaawacyana waa la dhaawac tiray xerada shabaab baaba la wareegay gabi ahaanteeda shacabka iyo markayse macnihii magaalada shabaab baa maanta la wareegay markay wuxuuda dhamaysteen kadib
ayaa dawladda Soomaaliya diyaaraday dalabtay shabaab oo meesha ka baxay shacabkii xasuuqdana sidii basra ka dhacday oo kale ma aragteen marka dawladda Soomaaliya iyadoo qasaaraha dhabta idin sheegaysa shacabka Soomaaliyeed oo meeshaasi markay joogto maanta 600 ilaa 800 oo wiil iyo gabdho Soomaaliyeed way ku daayeen ciidamadaasi military ah ee meesha joogay ee qaranka Soomaaliyeed waxay isugu jireen Soomaali oo dhan dirba ku jirtay daarood ba ku jiray digil aw marif la ku jiray hawiya ku jiray dan wadaag ba ku jiray looguma kala badnayn laakiin ciidanka macuusleyda ah meesha joogay tirada 180 ilaa 200 lagu qiyaaso dhamaantood abgaal bay ahaayeen qof kale kuma jirin deegaanka daaru nimcana waxa degan harti abgaal qolo la yiraado suul rati qolo la yiraado waliba ciise rati oo iyagu markayse qoyska uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed general Odawa Yusuf Raage warka waa haysa soo deg marka saarkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay ee hadda laga tumaayo Xasan Cali Qayre u dambeeyay saarka tumista ayaanu eegi doonaa xalay warqad baan meeshaan idinkaga akhriyay laakiin cidda qortayna ma aanan sheegin oo afka qalaad ingiriisiga ku baxaysa wax yar baan idin dulmaray oo loo diraayo golaha ammaanka ee qaramada midoobay European Union, Arab League, African Union intaan idinkaga akhriyay sidaan aan live ugu jiray warqaddii jawaabteedu sooma daahin Xasan Sheekh Maxamuud international community-ga Soomaali sida Faranji ay uga cabsato duu ilaahay uga baqi lahayd isuna ixtiraami lahayd iyadaa dunida loo shaqayn lahaa beesha caalamka qolo ay dhahaan oo atooraha lugeeya uu ugu horeeyo saan haddii lagu dhaho Xasan waxaa lagu yiri totally jooji waxa wadid it doesn't function cool maamul goboleedyada raadi labo habraaci kow dastuurkan aasaaskiisa ku noqo meesha wadatashiga uu kasoo bilowday ku noqo wadar ogol raadi midda kalena institutionka dawliga ah hadda lagu heshiiyey maba bedeli karaan walaa baarlamaan aan bedeli karin walaa cid kale aan bedeli karin walaan adaan bedeli karin meeshaan xoolaha nooga maqan burdadow ninkii cunay sheegatee gabdhuhu maxay ku buraaburi jireen burdadow ninkii cunay baas baa daba jooga gabdhihii hore kuwan hadda maahan kuwan way ku faantamaan ragga markay lacag ka qaadaan gabdhihii hore marka la yiraahdo nin raga wax u soo taaga lacag hoo way diidi jireen sabab xoolan rageed haddaad cunto waa lagu daba joogaa bay dhihi jireen burdadow ninkii cunay baasaa daba joog xoolaheena faranjiga shilin shilin sinti sinti u xisaabsanaya